baabuurta guraysa xoolaha abaartu ay waxyeelaysay markaasi doonaya in ay meelo kale oo ay daaq ka heli karaan in ay geeyaan asay ahtay intaanay gaarin halkii loo waday baabuurka korkiisa ku soo dhinto oo wadooyinka hareeraheeda lagu tuuray ayaa dhalinyaro isxilqaatay oo ka tirsan maamulka Puntland waxa ay bilaabeen in ay ka ururiyaan xoolahaasi dhintay ee gaadiid leedo ay ku daadiyeen wadooyinka hareeraheeda سعيد سونا ايا غروبا وركا نوغا صدري فافاين ايانا iyada wali deegaanka ka tirsan gobolada Nugaal Karkaar iyo bari gaadiidka waaweyn ee xamuulka qaada ay ku sii daabulayaan dadka Soomaaliyeed ee reer guraaga ah ee ka soo hayaamaya meelo badan oo deegaanada Soomaalida kadib markii halkaasi roobab ay ka dhaceen ayaa gaadiidkaasi oo aad looga soo buuxiyo ari abaari ay daashatay waxay wadada dheer ee laamiga ah isku xirta magaalooyinka waaweyn ee Puntland ay ku daadinayaan xoolo ku leeday baabuurta dusheeda waxana arintaasi ay saameyn weyn ku yeelan kartaa dhanka caafimaadka sida dhakhaatiirta qaar ay sheegayaan waxa sidoo kale jirta khatar kale oo ay la kulmaan gaadiidka xilliga habeenka kadib wadadaasi markii ay kala kulmaan waraabe u soo qurdaab doontay xoolaha faraha badan ee halkaasi lagu daadiyay kaasoo khalkhal geliya mararka qaar wadaha gaadiidka dhalinyarada reer garoowe oo dareensan dhibaatooyinka kala duwan ee ka imaan karta xoolaha leedahay wadooyinka lagu daadiyay waxay bilaabeen olole ku aadan arintaasi oo lagu gubayo xoolaha halkaasi lagu daadiyo mana jirto cid ka caawinaysa balse iyaga ayaa go'aansaday inay hawshan ay isu taagaan si markaasi bulshadooda ay wax ugu qabtaan Xuseen Mataane oo ka mid ah dhalinyarada reer garoowe ayaa si kooban waxa u sharaxay hawshan ay wadaan iyo sababaha ku dhaliyay inay ololahan ka sameeyaan meelaha magaalada u dhow oo xoolahan lagu daadiyay maanta waxaan u soo anbabaxnay olole aan ku qaadayno laamiga iyo dhinacyadiisa ariga baqtiga oo yaala oo ay sabab u noqdeen xoolaha halkaa ka soo qaxay oo reerka halkaa laga soo guuriyay marka ay xoolaha gaariga ku wadaan neefafka baqtiga gaariga dhexdiisa ku baqtiyay waxa ay ku tuuraan laamiga sidaas daraadeed annagu aan hay'ad wax ka dooneyn annagu aan dawladda mataqana xagga kaashi dhalinyar ahaan isku kaashanay baanu shaqada isku xilsaarnay saakaanu u soo baxbaxnay haddeerna duhur baynagu gaadhay ilaa xilliga waa joognaa waana sii wadayna haddii alla idmo insha allahu tacaala waxa qabtay waa dhalinyaro ayaga isku xilqaamay ayaga awooddooda dadka tusay waxayna tusaale u tahay cid inaanan waxba uga baahnayn inaan waddankeenna wax allaale wixii dhibaato ku inaamanaya ka qabdo neefka baqtiga oo halkaa ayaa loo fuuray dhowr dhibaato buu keeni karaa waa dilaaci karaa cudurkii ka soo kaca magaalada soo geli karaa shil baa ka bilaabmi karo hadda neefkaas arigii gaarigii ka leexo isdhaha dhinac buu u dhacayaa kii mar isdhahana laf buu gaariga wataayarku banjarinayaa dhibaata ku imaan kadha dhibaatooyinkaasoo dhan annaga u jeedna baanu hawsha qabannay waxa weeye aad iyo aad ba u mahadsan yihiin dhalinyaradaas inta fikirku ka soo dhashay inta xooggooda tabarucaadka ilaahay dartii umeeddooda wax ugu qabatay aad iyo aad ba u mahadsan yihiin marka laga soo tago aagga magaalada Garoowe oo dhalinyaradan ay ka sameynayaan ololahan kala duwan waxaa jirta meelo ka fogfog magaalada oo sidaan oo kale looga helayo ari fara badan oo gaadiidku halkaasi ay ku daadiyeen kaasoo marka aad marayso aad dareemayso urkiisa socodsona telefishinka Somali Cable Garoowe